Salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ku soo dhawaada halkani waa Garri Global Network. Xilligaano kaleeto waxaad naga barateen asxaabee wararkii caalamka, wixii dalka dibaddiisa ama gudaha naga soo gaaray ayaan idin soo tibinaynaa hadduu Allah idmo. Intaanan wararka u galin, ka hor maanta waa taariikh 26/8 sanadka 2021. Ku soo dhawaada warkii madaxdiisii waa kan asagii oo faahfaahsan. Aana ku bilowno. Dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa maanta waxaa ka dhacay mar labaad xasuuq ay u geystaan xanfartu shicibka degan gobolka City. Hase yaatee shicibka mar walba xasuuq loo geysto ay u geystaan jabhadan xanfarta ayaasan ka hadleen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Mustafa Cagjar ayaa waxaa lagu eedeeyaa mar walba inuu u ololeynaya ama u gacan haadinaya ee kooxda axmaaradu. Ayaan dhaweedayaa raadiyo Fana wareysi CCA ayuu wuxuu ammaan fiican ku duldhacay ama kaala duldhacay ee kooxda axmaaradu si ay iyaga u halgamayaan. Haddana wuxuu u baalan qaaday mar walba inay garabkiisi ama garabkoodu taagan yahay Mustafa Cagjar wax allaala wuxuu awoodi karo hanti iyo naf iyo maalba. Xasuuq mar walba ay u geystaan xanfarta gobolka City ayaasan waxba aanan dan ku lahayn wax idaacad ama social media laga sii daayo maba jirto, maadaama xasuuq kasta oo loo geysto shicibka degan gobolka City waa la qariyaa gibi ahaanba lama tuso social media. Mustafa Cagjar ayaa akhirtay gibi ahaanba inuu taageerayo ama taageero xoog le siini doono kooxdan axmaaradu ay ka dagaalanta galbeedka Itoobiya oo hogaaminaya Hagagne Tashaagar. Mar walba waxaa lagu eedeeyaa Mustafa Cagjar inuu asagaanan ka warqabin shicibku mas-uul ka yahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sanadkii ayaan dhaweedan soo dhaafnay, Mustafa Cagjar wuxuu axmaarada ku taakuleeyay ama gaargaar ahaan u siiyey lacag dhan 48 milyan oo birra. Mar walba haddii ay dhacaan xasuuqa sidii gobolka City iyo gobolka Dawson ayaasan waxba ka ogeyn, maadaama uu yahay shaqsiga aad u ololeeya jiritaanka axmaaradu, maadaama uu jecel yahay jiritaanka axmaaradu uuna garab siinayo xilli kasta. Gobolka Dawas oo mas-uuliyiintooda ayaa gibi ahaanba soo rogtay maanta in ay sheegayaan ama ay ku tilmaameen lacagtii ee dadkii la siini jiray oo dadka masaakiinta la siini jiray inay rabaan haddii inay beddelaan lacagtaasoo iyaga ay ku sheegeen in gibi ahaanba qof waliba mobaylkiisa loogu soo diri doono, dabadeedna qofkii mobaylkaasa lafta telekomka loo rejistigareeyo inuu dhiibayo ama inuu qasab loogu qaado lacag 500 oo bir. Hase yaatee lacagtan hadda ay sheegayeen oo masaakiinta lagu taagoleyni jiray ama masigadii ama wax kasta oo kasoo baxa xagga dowladda ayaa waxaa iyaga ay sheegeen in loogu soo shubi doono masaakiintan akoontooda loogu soo shubi doono. Dhinaca kale, galbeedka Itoobiya ayaa war degdeg oo haddan soo gaaray oo wariyaheenni halkaa joogaan magaciisi la sheegin noo soo diray ayaa sheegaya in magaalada Gaashaane ay gacanta ku dhigeen jabhada TPLF. Militariga Itoobiya ayaa sheeganaya mar walba guulo waaweyn, hase yaatee wax muuqaal ah oo ay soo dhigaan ma jirto, afkoonbay wax ka sheegdaan. Laakiin jabhadan TPLF ayaa aad arkaysiin gawaariyaashan hadda lagube oo qiiqaya iyo magaalada hadda iyaga ay dhex socdaan magaalada Gaashaane. Magaaladan aad u jeedin hadda waxaa gacanta ku haya jabhada TPLF. Meeshaan aad u jeediin waa magaalada Gasheena, waa saldhigii ugu weynaa ciidamada Huwanta ama ciidamada militariga Itoobiya ama kuwa caawinayo, saldhigoodu weynaa weeye waa magaalada Gasheena, meesha laga difaaci jiray. Meeshaan waxaa fariisiin ku ahaa militariga Itoobiya muddo intaas oo bilood intuu ay dagaalka socdo oo maartay ayagii TPLF dhexdooda aaday shalay lixdii tarshali labaatan aduu muddo 6 saac meelahaas ay gacanta u gashay jabhada TPLF. Saldhigaan hadda waxaa la wareegay jabhada TPLF ayaa gacanta ku haysa la socdoona sanad saabiil. Waad u jeedin koobahooda way ka carareen cooshka maxaanku yiraahdaa biyaha raashinkoodii wixii way ka carareen. Waad u jeedin
meeshan waa saldhigii ugu weynaa ciidamada iyo ciidanka Ethiopia iyo xulifadooda. Tan waa magaalada Gasheena, difaaceeda ayaa ahayd. Marka la socdo wanaagsan baa idin leeyahay. Mareykan iyo Ingiriis ayaa walaac aad u weyn ka muujiyay marka dowladda ee siyaasa farqi ay isku soo duushay gobolka Tigray oo ay qabsatay magaalada Omera. Dowladda Eritrea oo hoggaaminaya siyaasa farqi militariga ee Eritrea ayaa gebi ahaanba waxay ka geystay magaalada Omera xasuuq aad u weyn oo kufsi iyo bililiqsi oo faraha badan. Mareykan ayaa hadda muddo shan maalmood laga joogo kusoo rogay cunaqabateyn caalami ee waddanka Eritrea. Hase yeeshee Eritrea ayaa waxa iyaga dhinacooda ay ka sheegay in aysan waxba ka jirin cunaqabateynka ay nagu soo rogeen reer galbeedku. Cunaqabateynka ay nagu soo rogeen reer galbeedku annaga maqli mayno mana doonayn, ayay dhaheen. Maadaama kumanaan askari ayaa soo gashay galbeedka u dhexe xuduudda Tigray iyo Eritrea, maadaama kuwaas ay ka geeseen gabolfalo aad u xun, Mareykan iyo Ingiriis ayaa ka walaacsan sidii Afghanistan oo kaleeto. Dowladda Afghanistan ayaa laga walaac qabaa markii ay gebi ahaanba ay dhulkii dhamaalaba ay la wareegeen Taalibaan. Dad gaaraya 200 oo ruux oo shaqsi ahaan hadda soo gaaray garoonka Entebbe ee dalka Uganda. Kuwaas ayaa waxay ka mid yihiin qaxootiga horaan joogay waddanka Uganda inay ka tirsanaayeen oo halkaas loogu diiwaangelin doono. Warkii aad kala socoteen maanta Garri Global Network waa naga intaas. Tani barnaamijkeenna dambe waxaan idin kaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii aad kala socoteen Garri Global Network maanta waa naga intaas. Gobonimo waxaa dilay xumaan lala guuleeyay nin qabiil u guura magala guri barwaaqeede geel iyo lo' baan leenahay iyo gaaban oo adhiye garoorka iyo subagga igu filan oo gubaada aye wax shisheeye kaa soo gala gaajo bixin waaye garwaaqsadaay waana waa lagama guuraani. Gushi abarwa qada bugayga igu simayo namage